بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوناكسن داوديا شيدا قيمها يقدرين تمدن ميل كستا وادنقا داونيسان كسو دوادا وركا تلفيشن كقرنك السومالي لان مدحوينها تشموريد السومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلانيو أي حفيز كي سكوقا بلا يسفير كدلك مريكن كوقا بلسن سومالي لان يدلك هاسي السومالي أو فردقي سيهاي مقالة النيروبي كلن كان يكون أحمر يحرون تقصر قم دحتويد السومالي لان مدحوينها تشموريد السومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلانيو يا أمباسدور تشيمي سيسوان وحايكا وضها اللين أريم الدورة وحايكم إذا هيد نبت قريدة قودة مندقة جيسكا أفريكا يصابين تاي كل هذا هي أرقق حيسادة يبرعات بدأتو عقلوا هيكا وضها اللين حريركا وضا الشقينة ذيكا دحية دولود دمرايكن كي السومالي لان وسيوحو غيسان يمدوين كندم بي يسيدي اللوسي كوردين لها إسكاشي قود حيي لبدا ودن مدحونا سوالي لان مدن أحمد محمد سيلايو وحاوغا مهد نقيد دولود دمرايكن كا تاقرة دا يوفدس السومالي لان ادين عيادة ادي قبر شادة يكرو قادستا إلها الدقالها او مدحونا سومالي لان كتر مامي إنا يهين هالبولو آهور مركة دالكا دين عكالي سفير كا دولود دمرايكن كا يفردقي سيهي مقالة دا نيروبي أمباسدور تشيمس إسوان وحاو تلمامي إن دولة دي سواي دي ريقلين إسو هرو مركة لطابن كرو إي كتا بقالي سومالي لان إي دين عيادة بدن لي وحانا وشيغي إن دولة دي سواي سي كورنين دون تو ودا شغين تا يتا كولين تا يوفي دي سو سومالي لان يدو كد دولي سا سياسة دا مريكن كاكوة جهان مندقة دا إي لبقية سود كا تاسو وفا ساحي سا دولة دا مريكن كوين إي سيتو سولا شغي سو سومالي لان أمباسدور تشيمس إسوان أو ورمي صحافة دا سومالي لان أيا شيغين سعودال كيسان وقيب كي هاي سيحو جين تحرير كا شنية تومن جرسدي إيكا دا حيا مريكان كي سومالي لان وحانا وحسي سيدا دولة دا مريكان كو أي أسو دوين إيسو نبت قريا دا خورو مركي الديمقراطية دا سومالي لان كو تلابسطي تومن كيسو ناية وقود دن بيين سفير كا دولة دا مريكان كو قابل سن سومالي لان يا سومالي يفردقو سياهي مقالة دا نيروبي حرطة دلك كينيا أمباسدور تشيمس إسوان أو بوغش لبن بالمو دا كو يميد سومالي لان وحاو لكل ماي انتي وچوغي مسوريين كتر سن حكومة دا شرقدون كبارلمان كا سومالي لان أو اي وضياشين وضا حدا المدى ساعد كو دوا دا قاطي إيو حبنا كالي وحانا وصوكر ميري مشاريع دا اي مال قريسو دولة دا مريكان كا اي كسعودة قداها دالك سومالي لان مدحونا كحوغين كتمرية دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أي حفيز كيسا كو قابلي مسؤولين سرسرة وكسعة شركة باريس معدن تائم من دسته وضن كندا كلن كان لبقي سود كاهي دحمري مدحونا كحوغين كتمرية دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي يوم مسؤولين تنكسعة شركة باريس معدن تا سومالي لان وكغب سومي حفيز كمدحونا كحوغين كا ayaa la iskaga xog wareystay halka ay marayso bilowga hawsha baarista macdanta Soomaaliland oo ay maal gelisay shirkadda Mareykanka ee Mandesta isla maratasina ay fulinayso shirkadda Nobian Gold waxana sidaasi telefishinka qaranka Soomaaliland u sheegay la taliya madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland madani Ismaan Saciid Jaama kaasi oo xusay in la isku waafaqay in hawsha loo bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan marka la helo natiijada tijaabada macdanta Soomaaliland oo loo qaaday dalka Canada madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylaci waxa uu shirkadda u soo jeediyay in ay wada shaqeyn toosan la yeeshaan wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliland oo qarankan uga mas'uul ah hawsha macdanta Dr. Taka Bari oo ah gudoomiye ku xigeenka Mandesta Group ayaa sheegay in shirkaddu ay tahay mid si sharci ah u baadi goobaysa macdanaha Soomaaliland taasoo ila iyo hadda baaritaan ku sameysay 4,000 oo kilometir oo ah deegaanka waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa waxaana uu tilmaamay macdanaha kala duwan ee ku duugan Soomaaliland ee ay ku ogaadeen tijaabooyinkaasi la sameeyay Dr. Takabari waxa uu ka waramay qorshayaasha mustaqbalka dhow iyo ka dheer ee shirkaddu ka fulin doonto gudaha dalka محمد عمر إسماعيل أو قدومي كحيان كشركة فلوني سهوشن إيه نوبيان جول أي شاعي انتجابو إن كيلو قادي دلك كندا دوان لكيني دونو وحنو مهان نقي عيد كستو إسكو هوشي دقاتين تهوشا سي دين عكرنا أمباس توركو شكرا يدوكو قوتي وطيال كامباس دوري مغالي ده هرقيسا أي وحاو شاقين مرايكم كو دانين يسومالي لان كلانا شاقين يودين عوية بادان waxaa uu sheegay in mowqifka Mareykanka ee Soomaaliland aanu ahayn mid iyagu kaliya ku kooban hase ahaatee uu yahay mid caalamka oo dhan saameynaya arimaha ugu waaweyn ee ay daneynayaan ay ka mid yihiin deganaanshaha horumarka la dagaalanka burcad badeed iyo koortaga argagixisada
gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirho ayaa baaq nabadeed u diray dadweynaha deegaanka Buuxoodle waxaanu sidoo kale ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliland gudoomiyaha oo telefishinka qaranka u warramayay ayaa wuxuu tilmaamay jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland inay tahay mid lama taabtaana isagoo arrimahan ka hadlayna waxa uu yiri horta gorgortan ma gasho waxa uu yiri gudoomiyaha iyo madax bannaanida Soomaaliland wadaa shacabka oo kaasi in la gorgortan lama diri karo Soomaaliland shacabkaas ku nool sool gaar ahaan degmooyinka taleef iyo buhoorle iyo lascano waxaan soo jeedinaynaa horta nabadgelyad guud sida Soomaaliland dowladda ay ku nooshahay oo ay la qaateen iyo dhismaha Soomaaliland oo ay la qaateen inay nahay dad shacaba dad Soomaalilandna dad u siman waxa u siman leh waxaanna dhowaalayaa nabadda aan ka wada shaqayno Cali Maxamed Ibraahim TV-ga qaranka magaalada Hargeysa wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaarayana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Dr. Maxamuud Saciid Gacmeey wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeer ballaaran ku soo gala bixiyay deegaamada xadka Soomaaliland ay la wadaagto maamul goboleed Puntland waana wasiirka iyo wafdigiisa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay dadweynaha deegaamadaasi Boodacad degmada Dhahar iyo Baraagaha Qolood oo ku tirsan xadka gobolka Sanaag uu la wadaago maamul goboleedka Majeerteenaya waxaana wasiirka iyo wafdigiisa dadweynaha uga mahadceliyeen sidii diiranad ee deegaamadaasi loogu soo dhaweeyay isla markaasna waxa uu wasiirku dadweynaha uga warramay ujeeddada socdaalkiisa ku marayo deegaamada degmada Dhahar dadweynaha ayaa iyaguna dhinacooda si weyn uga mahadceliyay wafdiga xukuumadda Soomaaliya mashruucda horumarineed ee ay ka wadaan deegaamadooda waana ay dadweynaha deegaamadaasi ay ballan qaadeen in ay xukuumadda kala shaqeyn doonaan dhinaca nabadgelyada isla markaasna ay soo taagi doonaan wax kasta oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliland lagu wiiqayo waa kale dadweynaha deegaamadaasi ay wafdiga wasiirka u cadeeyeen sida qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland ay u tahay lama taabtaan isagoo wasiirkuna dhagax dhigay dhismayaal mashaariic horumarineed oo sanadkan ay xukuumaddu ka hirgelinaysa degmada Dhahar iyo deegaamada hoos yimaada waxaana wasiirku dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhahar iyo dhismaha xarunta maxkamadda degmada Dhahar waxaa kaloo wasiirku xadhiga ka jiray mashaariic hore xukuumaddu ay uga hirgelisay deegaamadaasi oo ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe tuulada Boodacad iyo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Baraagaha Qol mashaariicdan oo ay fulisay shirkadda Dhahar Construction Company ayaa wax weyn waxa ay ka tari doonaan baahiyihii waxqabadee deegaamadaasi ka jiray isku soo wada duub oo deegaamadaas ay wafdigu booqanayeen ayaa waxaa lagu dadweynaha deegaamadaas ku dhaqanay ay ku qaabileen soo dhoweyn ballaaran oo maqaamkeedu sarreeyo dhinaca kalena munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kara wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha cusub ayaa lagu qabtay barxadda xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo munaasabadda soo weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda duqa degmada Ceergabo madaxda iyo mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dawladda ee gobolka iyo degmada boqorro salaadiin cuqaal waayeel aqoonyahano dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre oo ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay ee dhinaca nabadgelyada iyo horumarka waxaanu ka codsaday hay'adaha laamaha dawladda iyo shacabiga gobolkaba inay baran saabkan cusub kula shaqeeyaan si wadanida ay ku dheehan tahay oo ka fiican sidii ay ula shaqeyn jireen waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Aadan Diiriye Ciyaal oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka cadeeyay inuu xoogga saari doono dhinacyada nabadgelyada horumarka dhaqaalaha iyo cadaaladda waxaana guddoomiyaha cusub ee shacabiga gobolka Sanaag uu ka codsaday inay hareeraha la qabtaan xilkan qaranka u soo igmaday madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dawladda ee munaasabadda iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda ballan qaaday inay baro saabka cusub la shaqeyn doonaan sagootiyeen ee guddoomiyihii hore iyagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyana ka codsaday in guddoomiyaha la bedelay xil sare loo dhiibo iyagoo tilmaamay in isku bedelkuna uu yahay sunnaha dowladnimo xilkuna uu yahay meerto aynay soo dhaweynayaan wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda warsame Saciid Cabdi iyo maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday mas-uuliyadda barasaabka cusub iyo gudashada waajibaadkiisa shaqo waxaana guddoomiyihii hore ku ammaaneen sidii xilkasnimada lahayd ee uu ku hoggaamin jiray dhinaca nabadda iyo horumarinta gobolkaba gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada maxamed xashi
Cabdi Cabdi oo isaguna dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadgelyada iyo sida qaranimada iyo midnimada Soomaaliland ay u tahay lama taabtaan waxaanu shacabiga reer Sanaa ku booriyay inay isbarbar taagaan lana shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay isagoo allana uga bariyay in gudoomiyahan cusub mas'uuliyadda loo igmaday uu u fududeeyo ugu dambeyntiina waxaa halkaasii shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore taasoo lagu maamusay kaalintii wax ku oolka ah ee uu ka qaatay muddadii uu xilka hayay dhinacyada waxbarashada iyo nabadgelyada gobolka waa maxamuud maxamed xasan saraaf TV ga qaranka Soomaaliland aragabo sidoo kale wariyayaasheeda goboladu wararkay noo soo dirayaan waxa kamida iyadoo ay wali wadaan kulamada ay la yeelanayaan bulshada gobolka Sool waftiga wasiirada ah ayaa maanta kulan ay la yeesheen maamulka gobolka Sool iyo baahda waxbarashada ee gobolka Sool kulankaas oo ay ka maqneyd saxaafadda waxa warbixin naga siiyay mid ka mid ah baahda waxbarashada ee gobolka hay'adaha ay u baahan yihiin in haddii kale qabto shirkaasi arinta lagaga wada hadlay muhiimadda soo hayay waxa ay arinta kale ee soo raacdana waxay ahayd adkeynta nabadgelyada deegaanka taas oo ay ku saabsanayd in bulshada iyo dawladdu ay meel uga soo wada jeestaan sida wax looga qaban lahaa nabadgelyada gobolka xaaladiisa loo dejinayo dhinaca kale waxaa saaka dugsi hoose dhexe ee tuulada Samakaab ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ka dhacday xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda waxbarashada dadka waaweyn xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay gudan ee Faarax Axmed Cabdi maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamed maamulaha dugsiga Samakaab ee hoose dhexe Daahir Maxamed Axmed gabadh ka socota jandarka gobolka Sool Fardiis Maxamed Maxamuud mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda Safe Children oo iyada dhinaca waxbarashada ka caawisay wasaaradda waxbarashada ardayda qalin jabinaysay ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xaaladda dugsigan iyo marxaladaha uu soo maray ka warramay maamulaha dugsigaasi hoose dhexe ee Samakaab mudane Daahir Maxamed Axmed gabagabadii xafladdaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Yagoori mudane Iidle Xuseen Maxamed Barkhad Cumar Axmed TV-ga qaranka Laascaanood warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa lagu shaaciyay qodobada heshiis isfaham oo dhexmaray labada geesood warmurtiyeedkaasi ayaa waxa uu sheegay iyadoo laga duulayo qodobka 27-aad ee dastuurka qaranka oo amraya madax bannaanida xurriyadul qowlka saxaafadda madaxa bannaan iyo hab waafaqsan nidaamka xalinta khilaafaadka ee ay Soomaaliland ku caanamaashay ee dhaqanka ay u leedahay isla markaasina uu jideeyay dastuurka qaranku sidii loo demin lahaa khilaaf sii baaha waxaa 17-kii Janaayo 2012 iyo 20-ka Janaayo ee sanadkan la qabtay kulamo saddex geesood ah oo ay soo qabanqaabiyeen dalada ururada dhalinyarada ee Soomaaliya oo dhexmaray ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja xukuumadda xirlaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud ee qaranka oo isku geesa kulamadaasi oo gastigoodu ahaa sidii loo dhameyn lahaa xurgufta iyo isaam la'aanta ka dhex aloosantay xukuumadda iyo warbaahinta kadib wada hadal iyo doodo dhaadheer oo lagu falanqeynayay isfaham waagaasi iyo wixii caqabado ah ee jira waxaa la isla gartay qodobadani in ay xukuumadu faafiso oo la dhaqangeliyo xeerka saxaafadda ee xeer lambar 72 ee soo baxay 2004 oo hore ay baarlamaanku u ansixiyeen isla markaasina madaxweynihii hore saxiixay hirgelintiisa in wixii qabyo ah ee ku jira xeerka saxaafadda iyo dhammaystirka qabyadaasi ay ka wada tashadaan dhinacyada ay khusayso oo saxaafaddu ku jirto in saxaafaddu si degdeg ah u dhisto una hawlgeliso guddiga anshaxa saxaafadda in meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista qarnimada Soomaaliland iyo in ay xukuumaddu dhiirigeliso kana qayb qaadato horumarinta saxafiga iyo saxaafadda warmurtiyeedkaasi ayaa waxa si wada jir ah u saxeexay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed iyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Xasan Maxamed Yuusuf kulan lagaga hadlayay qorsheynta cusub ee wasaaradda caafimaadka ee sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa kulankaasi oo si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog waxa ka qayb galay hay'adda UNICEF iyo hay'adaha kale ee wasaaradda caafimaadka wada shaqeynta leeyihiin
أجسمها جودة وزارة عافيمات كتشمورية الصومالان عبد أحمد النور أي واحد وشجع إن كل كان لق قطلا جلاي سيدي دبوجس لوجو سمين لها قرشياشي وزارة إسنة كي تجي لبده كوني يكو يطبعن كيس لمر كاسين لوجو فلان قين دونه قرشها عصب إسنة كان مدح هي يونيسف الصومالي لان مس إتي أردن عيدا كهلا شيء أي وضش قين تأي هي دولة سمين سو وزارة عافيمات كجارهانا دين عيدا هو يدا إيردلان كا أي واحد بلان قاضي إن أي هي ذهان سي وضيان دلالة لوجو تاجر يه وزارة عافيمات كا كلن كان واحد كلو ka qayb galay xafiiska hay'adda UNICEF ee magaalada Nairobi kaas oo ka qayb qaadanaya dejinta qorshe hawleedka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadkan wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hussein Xoog oo ka hadlay furitaanka kulankaasi ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qorshayaashii sanadkii tagay oo uu sheegay in uu 180 qabsomay qaybta hadhayna lagu rajayn wayn yahay in uu sanadkan raaco halka sidoo kale uu cadeeyay wasiirku in qorshaha sanadka cusub ee 2012 ka loogu diyaar garoobayo sidii uu u fuli lahaa wasiirku waxa uu ku codsaday hay'adaha caalamiga ah ee ka soo qayb galay kulankaasi in ay diyaariyaan qaybta ay Soomaaliland ku leedahay barnaamijyada ay ku tala galeen sanadkan aynu ku guda jirno wasaaradda waxbarashada ayaa qalab deeq waxbarasho ah ka gudoontay hay'adda Caritas munaasabad lagu qabtay xarunta hay'adaasi qalabkan lagu wareejiyay wasaaradda waxbarashada oo isugu jira kaafisada iyo koox waxbarashada ayaa wareen madashii wareejinta oo lagu qabtay xarunta Caritas ayaa waxa ka hadashay madaxa Caritas ee Soomaaliland Nuura Magan waxayna ka warantay wada shaqeynta ka dhacaysa hay'adooda iyo wasaaradda waxbarashada iyo mashruucyada ballaaran ee ilaa imika ay wadaleeyeen agaasmaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Hussein Daaro ayaa isaguna sheegay sida ay ugu baaneyd wasaaradda waxbarashadu qalabkan maanta ay hadda ku wareejisay agaasmaha guud ee wasaaradda waxbarashada Dr. Maxamed Xasan Ibrahim oo isaguna qalabkan la wareegay ayaa hay'adda Caritas uga mahadnaqay deeqda qalabkan ay soo gaarsiisay iyo waliba hawlaha ballaaran ee ay wadaleeyeen wuxuuna agaasimuhu ku dheeraaday sidii ay u sii wadi lahaayeen wada shaqaynta ballaaran isagoo uga mahadnaqay hay'adda deeqdan qalabka ah ee ay maanta ku wareejisay kuwaas wax badan ka tari doona dhinaca waxbarashada ee gobolada iyo xarunta dalkaba shirkadda isgaarsiinta ee Telosom ayaa soo bandhigtay qalab cusub oo la yiraahdo ila maqal munaasabad lagu qabtay xarunta shirkadda Telosom ee magaalada Hargeysa shirkadda isgaarsiinta ee Telosom ayaa maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo la yiraahdo ila maqal xaflad ballaaran oo shirkadu ay ku qabatay xarunteeda dhexe ayaa waxa ay ku soo bandhigtay adeegan cusub waxaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidada iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay adeegani cusub maamulaha qaybta horumarinta ganacsiga ee shirkadda Telosom Cabdisalaan Ismaaciil Nuur adeegan cusub oo runtii halkan aad magaciisa ku arkaysaan adeegan waxaan ugu bixinay annagu ila maqal waxaa si caan uu dunida kaga yahay ring bank tone oo codka mobile-ka uu ku soo dhaca ah runtii adeegaasi waa markii ugu horreysay Soomaaliland waddankan iyo madaqadan aynu ku noolnahay guud ahaanba laga isticmaalo adeegan wuxuu ka kooban yahay waxyaaba dhowr ah contentiskiisa ama waxyaabaha uu ka kooban yahay iminka inoo diyaarsan runtii uu tijaabin karo waxa ka mid ah qur-aanka ayaa ka mid ah axaadiista ayaa ku jirta waxaa ka mid ah anaashiin waxaa ka mid ah ducooyin waxaa ka mid ah suugaan runtii dhammaantood contentiskaasi waxaad dalban kartaa waxaana ku manage garan karaa runtii marka aad garaacdo numberka 118 Sultan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hotel xaraf ee magaalada Hargeysa waxa uu ku beeniyey warar ay shabakadaha wararka qaarkood ka baahiyeen Sultan Siciid Yuusuf Ducaale shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu been aan sal iyo baartoon lahayn uu ku tilmaamay hadallo uu sheegay in laga been abuurey laguna sheegay in daliilo uu u jeediyay xukuumadda isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi Sir,
kulan lagaga hadlayay dardargelinta hawlaha waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe iyo diyaar garowga imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Warkaasi waxa magaalada Boorama nooga soo dirtay Hodan Abokor Xasan Caafi. kulan ballaadhan oo lagu falanqeynayay dardargelinta waxbarashada dugsiyada hoose iyo diyaar garowga imtixaanada shahaadiga ah kulankan oo gudoominayay gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Axmed Ciiga Riiraaj ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. waxaana dood dheer lagaga yeeshay xisaabtanka shaqada macalimiinta oo lagu saarayo sida ay hawshu u kala wanaagsan tahay. kulankan oo lagu qabtay maanta xarunta waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxaa talooyin iyo su-aalaba lagu weydiiyey gudoonka maamulayaasha dugsiyada. waxaana kulankaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Ciiga Riiraaj, waxaana uu ku dheeraaday sidii ahamiyad loo siin lahaa shaqada iyo macalimiinta ay ka hayaan iskuulada wax ka dhigaan. marka waxa weeye teeramka koowaad ee bilaabmay waxa soo hoos gelaya imtixaankii shahaadiga ahaaba soo hoos gelaya finalkii, iyadoo saddex imtixaan oo shahaadiga ay dhici doonaan. fasalka sideed baa ugu horeeya, fasalka form two-ga ugu horeeya oo af gcda, fasalka form four-ka isna ku jira. saddexda imtixaan baa gobol kusoo hawlay, kusoo foomay. marka idinku waxaad mas-uul ka tihiin grade eight-ka maamulayaashooda baa tihiin oo eedhu la gasho waxaa isku mid noqonayaa casharka aad eedhka u dhigayso iyo casharka aad kii hore isku mid bay noqonayaan. marka qorshuhu wuxuu yahay inaan hadda sanadkan dhammaysano manhajkii hore aan haynay. midda kale wuxuu dhib ku keeni doonaa ardayda eedhka kale oo maalan eedhka haddaad teeramkii horena buug loo dhigay, teeramkan ka dambena buug cusub loo dhigay, maxaa lagu soo qaadi doonaa imtixaanka? man ognahayno. marka kolley waxa lagu soo qaadi doonaa buuggii hore, saasuu qorshuhu yahay. gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal uma yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose ee magaalada Boorama waxa uu waxtar weyn ka qaadanayaa kor u qaadista waxbarashada gobolka Awdal. Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama. 200 qof oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa indhaha lagu jeexay cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco. warkaasi waxa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Cabdisitaar Sabri. ilaa in ka badan 200 qof oo muddooyinka ugu dambeeyeba la idarnaa dhibaatooyinka haystay dhinaca aragga ayaa cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco loogu xaaqay indhahood. saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa qaliinkaasi lagu xaaqayay indhaha dadka ay ka hortimi dhibaatada arag la-aantu ayaa waxa uu ka socday cisbitaalka Manhal oo ku yaalla magaalada Burco. Dr. Axmed Maxamed oo ku magacdhee Dr. Shiine ayaa isagoo qaliinkaasi waday islamarkaana telefishinka qaranka Soomaaliland uga warbixiya howlgalkaasi qaliinka indhaha lagu xaaqay. waxaa ka faa'iidaystay dad ilaa 200 qof tiradooda dhan tahay oo u badan caadka indhaha dadka ka qaada ama araga qaada, laakiin haddii la qalo araga dib u soo noqon karo. inkastoo ku jireen dad biyo laga xiray oo biyana ay ku furmeen. ugu dambeyntii maxaad doonaysaa balfariinta aad doonaysid maanta maadaama inta badan aad adigu ka hawlgashid lixaadkan indhaha oo kale sidaan kuu soo sheegayna
ay tahay meel xasaasiya oo daryeel iyo talooyin badan baa u baahan waa maxay fariinta aad maanta u dhaafayso dadweynaha intii iskuulada ku jiraan ayaa la baaraa wixii muraayada u baahna waa la siiyaa Soomaaliland haddaan ka soo qaadno ardayda iskuulada dhigata inay 150,000 qof yihiin 150,000 caruur yihiin wax laga yaabaa 9,000 caruur ah inay u baahan yihiin muraayadaha caruurtaas haddaan qaadan muraayadaha inta ay yar yihiin in la'aanta hadda haysa weligood way haynaysaa qalliinkan lagu soo gabagabeeyey cusbitaalka Manhale magaalada Burcee lagu xaaqayay indhaha ayaa waxaa laga fuliyaa bilkas oo cusbitaalkan Manhale magaalada Burcee iyadoo qalliinkan indhaha maanta la soo gabagabeeyeyna uu ka koobnaa xubka qaadis iyo waliba noocyo tiro badan oo qalliinkaasi uu ka kooban yahay waxaana uu wax badan ka bedeli doonaa aragtidii dadkaasi ka badan 200 ee maanta loogu soo gabagabeeyey qalliinkaasi halka Manhal ka socday indhaha uu ku xaqayay Dr. Axmed Maxamed Dr. Shine Cabdi Sattar Sabri TV-ga Qaranka Soomaaliland magaalada Burco dadweynaha deegaanka xariirada ayaa taageeray ciidamada qaranka iyo difaaca xuduudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland warkaasi waxa noo soo dirtay wariye Hodan Abokor sibad ballaaran oo lagu taageerayo qaranimada Soomaaliland iyo jiritaankeega ayaa lagu qabtay degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Seelal munaasabadahaasi ayaa waxa ka hadlay dadkii ku dhaqnaa degmadaasi iyo masuuliyiin ka tirsan deegaankaasi wixii Soomaaliland waxa ka tabanaya nisba sheegay oo imaamku sheegtay oo madaxweynuhu sheegay oo madaxweynuhu xigeenku sheegay miiska ay imaado miiska ay imaado urka haweenka dadan xariirad ee sanad waxaan taageersanay mowqifka ay dawladdu taageersan tahay sidaasoo ah annaga waa hooyada Soomaaliland annaga waxaan noo danaa nabadda annaga waxaan noo danaa ama noo walaala annaga mas-uuliyadkii nabadda lagu sheegaa Soomaaliland waxaa leeyahay nabadda hal taageero waxaanu leenahay dalku nabaddu waa Soomaalilandu muddo badan nabadda lagu caalamayay dhibaatooyin ayaa ka soo kornay dadka walaalaheena ee ehelkeena ee bariga dalka marka dadkaas waxay u maydal waala wey waana ka soo ballantay waxaynu leenahay waa dad Soomaalilaan yatiin ehelkeena yatiin waalaha yatiin cidaan wax tabanayni ma jirtay tabashadu waa jiraysay waxaanu taageersanay baaqii soo jeediyey madaxweynuhu ee uu leeyahay dugul ayaa dhigay dugusha aan dhigay haa lagu wada hadlo marka anaguna ma qofka uma la taaganay in la iska daayo xabadaha iyo rasaasaha sidoo kale halkaas waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaana dadku ku dhawaaqayeen kelmado ka mid ah Soomaaliland ha jirto baadan caafi TV-ga qaranka magaalada Boorama danka kalena kulan lagaga hadlay horumarinta dhaqan-dhaqaale ee dawladda hoose ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee magaaladaasi waxa warkaasi halkaas nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Sitar Sabri kulankan oo lagu magacdaray isbahaysi horseedaya koboc ku yimaada dhaqaalaha degmada Burco ayaa habeenkii xalay ka furmay hotel Barwaaqo ku yaala bartamaha magaalada Burco kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada aqoonyahanka madaxda dhaqanka jaamacadda Burco dawladda hoose ee degmada Burco madaxda maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha degmada Burco isla markaana iskaga kaashan lahaayeen dadka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco Muuse Cali Xirsi oo ka mid ah guddiga isbahaysiga kobcinta dhaqaalaha degmada Burco ayaa ka warbixiyay ujeedada kulanka kaliya aan waxa ay wax weynaan wax ka yiraahdo waxa hawsha aynu caawa halka isugu nimid oo ah inaynu halkan ka samayno isbahaysi ku bahooba in ay si nidaamsan uga taraan in dhaqaalaha Burco kordho dhaqaalaha degmada Burco in uu kordho oo halka uu iminka joogo kor looga qaado
gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar ayaa isna si rasmi ah u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono guddigan isla markaana uu dhiirigelin doono. Gudoomiye ku xigeenka degmada Burco Axmed Cabdi Faley ayaa isna kulankaasi ku sifeeyay mid dhaxal gala oo wax weyn ka bedeli doona buu yidhi dhaqaalaha magaalada Burco. Kulankan ayaa iyaguna waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan, gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Telisom ee gobolka Togdheer, Aasha Cali Qabille, Maxamuud Aadan Dari, gudoomiyaha jaamacadda Burco, iyo weliba Master Jawhari. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi dhiiri geliyeen mashruucan kor loogu qaadayo dhaqaalaha Burco isla markaana lagu hagaajinayo adeegyada loo fidiyo inta badan bulshada rayidka. Dhinaca kale, guddiga dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco, gaar ahaan haweenka qurbajooga ah, iyagu sida mutawadacnimada isugu xil saareen agoomaha gobolka Togdheer ay helaan xarun lagu ururiyo isla markaana lagu taageero noloshooda laguna xoojiyo dhinacyada waxbarashada iyo weliba mustaqbalka dambe agoomaha gobolka Togdheer, ayaa habeenkii xalay kulan ballaar oo lagu gorfeynayo sidii loo taabagelin lahaa xaruntaasi ayaa waxay ku qabteen hotel Barwaaqo oo ku yaalla magaalada Burco. Amaal Cali Maxamed Maxamuuda ayaa iyana baaq u dirtay qurbajooga ku dhaqan dalka dabadiisa iyo gudihiisaba, isla markaana u mahad celisay ururada qurbajooga ee gacanta taageero ka geystay xaruntan agoomaha loo dhisay ee magaalada Burco, kuwaasi oo lagu magacaabo Najax iyo Barwaaqo, iyo weliba haween ay sheegteen ay ku dhaqan yihiin magaalada London ee cariga Ingiriiska. waxa wanaagsan marka hore inaydin maaragtay dee idinkii ama ha noqoto qurbajoogkii ama ha noqoto dadkii dalka deganaa inaan idinka horta idin soo bandhigno oo aydin nala dhiiri gelisaan. Taas waa taa baaqan ay u dirtay qurbajooga Amaal Cali Maxamed Maxamuuda ayaa waxa ay ka soo jeedisay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen duqeyda gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xuseen Aadan, Maxamuud Aadan Dari, tayayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, madaxda heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyihii hore guddiga qabanqaabada ee ciyaarihii gobollada Soomaaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedha, mudane Faarax Xadhigle, iyo weliba haweenay kale oo qurbajoog oo iyadu gacan taageero ku leh xaruntaasi agoomaha ee magaalada Burco oo lagu magacaabo Luul Cabdallah. Kulankan ayaa gabagabadii waxaa lagu soo bandhigay lambar loogu talagalay lambarka saadka oo loogu talagalay in cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato dhismaha xaruntan ay ku soo hagaajin karto lacagtaas, weliba akoon lambar dahab shil oo isna goobtaasi lagu soo bandhigay shaashada telefishinka qaranka Soomaaliland ay idinka muuqda. Waa Cabdisattaar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco. Urur siyaasadeedkan Nuur oo ka mid a urur siyaasadeed cusub ee dalka lagaga dhawaaqay ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Gabiley. Wariyahayaga Nimcaan Deeg Ibraahim ayaa magaalada Gabiley nooga soo diray warkaasi. Mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhameeyey gobolka Gabiley, degmooyinkiisa kala duwan ee gobolka Gabiley, taasoo ay maanta ka furteen xafiiso cusub oo ururka uu ku yeelan doono degmooyinkaasi. Mas-uul ballaaran oo xadhigga lagaga jirayaa xafiiska guud ee gobolka Gabiley waxaa kaloo kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Maxamed Owaaciga, madax sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Nuur, ugaasha culimaawadiinta iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nuur oo taageerayaashiisa kaleel iyo xafiiska guud ee ka furteen magaalo madaxda gobolka Gabiley ayaa sheegay in ururka Nuur yahay ururkoogii oo kaasi ka ballan qaaday barnaamijyo ku saleysan urur siyaasadeedka Nuur. Waxaa uu sheegay islamarkaasina uu reer Gabiley uga maal maqay sida ballaadhan ay u soo dhaweeye guud ahaanba. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada uu tahay in ururkan ay maanta ka furtaan xafiiso kala duwan gobolka Gabiley.
iyo halkaasii ay ka hadleen culimaadii qaali ah oo weyn kala duwan dhammaantoodna soo dhaweeyey urur siyaasadeedka Nuur. Urur siyaasadeedka Nuur ayaa sidoo kale xafiiska ka furtay dhammaan magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka gobolka Gabeel sida magaalada Arabsiyo, Galbeed, Wajale iyo magaalooyin kale oo dhammaantoodba maanta si rasmi ah u furtay. Waa Nimcaade TV qaranka magaalada Gabeel. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa tababar u furay 170 xubnood oo kaluumaysata ah. Warkaasi waxa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga halkaasii nooga soo warama Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta tababar u furay ilaa 170 xubnood oo kaluumaysata kala duwan oo ka hawlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo nawaaxigeeda. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabiyeen ururka TRG iyo ururka wadaniga kaluumaysata ee Sunfish iyo isla markaasina ay fulinaysay hay-adda UNDP oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha kaluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee badda. Furitaankii tababarkaasi oo ay adna ka soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka duqa magaalada Berbera xubno ka tirsan amaba ururka TRG iyo xubno ka socda ururka kaluumaysiga ayaa dhammaantood waxa ay ka warameen ka faa'iidaysiga khayraadka badda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya faa'iida u leeyahay dadka iyo dalka. Warina hadaladaasi uu ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Cali Cilmi ayaa uu kaluumaysatada u soo jeediyey inay la yimaadaan karti iyo dadaal dheeraad oo ay kaluunka iyo khayraad kale kala duwan kaga soo baxayaan baddeena uu Ilaahay ku manaystay. Sidoo kalena waxaa halkaasi isna hadal ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in ay kaluumaysatadu ay ka fekeraan sidii ay khayraadka ballaaran ee dalkeenna ay qaybtiisa ay uga qaadan lahaayeen isla markaasna dadka ay uga faa'iideyn lahaayeen. Waxaana uu sheegay in dowlad hoose ahaan ay qorshaha ay ugu jirto sanadkan cusub in ay sameeyaan sariibad cusub iyo suuq ballaaran oo ganacsiga kaluunka maadaama magaalada Berbera ay ku taalo xeeb isla markaasina ay tahay magaalo xeebad ugu tilmaamsada kaluunka. Sidoo kale isduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil Yaasiin ayaa isaguna ka waramay siyaasadda dowladda ee ku wajahan dhinaca kaluumaysiga oo uu sheegay inay tahay sidii loo horumarinaa isla markaasina loo dhiirigelin lahaa kaluumaysatada iyo cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa khayraadka kala duwan baddeena. Sidoo kalena madaxa hay-adda TRG ayaa isaguna hadalladaasi uu ka soo jeediyey waxa uu ka qaybgalayaasha tababarkaasi uu soo jeediyey in ay duruusta halkaasi ay ku qaadanayaan ay ka faa'iidaystaan. Xildhibaan Yuusuf Kirix oo isaguna ah la taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ayaa isna hadalladaasi uu ka soo jeediyey waxa uu isaguna uu ka waramay xeebta dheer ee Soomaaliland ilaahay ku manaystay sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto tababarkan oo ay tababarkan oo si weyn uga dhex muuqdeen ururka kaluumaysiga ee Sunfish ayaa waxa uu ahaa tababarkii ugu ballaadnaa ee lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee dhinaca kaluumaysiga. Dhinaca kalena ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Cabdi Jamac Faduul iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa iyaguna maanta tababar u xiray ilaa iyo 3 xubnood oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee ka hawlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay amaba ay wadajir soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha maamul dejinta iyo sidii maamulka loo gaarsiin lahaa ilaa halka ugu hooseysa iyo weliba dhaqaala fidinta. Tababarkaasi ayaa waxa halkaasi hadal ka soo jeediyey isla markaasina ka waramay tababarkaasi iyo waxyaabaha ku saabsanaa ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo hawlgalada dowladda hoose ee magaalada Berbera. Tababarkii ugu horreeyay noociisa inta sanadka cusub lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaam Xariir, TV-ga qaranka Berbera. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaarayana waxaa ka mid ah 3 bilood ee ugu dambeysay ayaa xabaalaha magaalada Boorama kaga yaala dhinaca bariga waxaa ka socday howlgal deyr loogu sameynayo xabaalahaasi si looga badbaadiyo xashiishka iyo dhibaatooyinka kale ee soo gaari kara xabaalahaasi. Waxaana ku hawlanaa guddi ka kooban culimaauddiin iyo waxgarad kale. Waxaana kulan ay ku soo gebagabaynayeen mashruucii xabaalaha lagu habaynayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta xabaalaha goobtii dib u habaynta lagu sameeyey.
sameeyay waxana halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudiga xabaalaha ee magaalada Boorama Arab Yusuf waxana uu ka sheekay sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Sheikh Hassan Khayre oo kamida gudida xabaalaha waxana uu uga mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Sheikh Farax oo kamida gudidaasi waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Sheikh Umar waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada Awdal iyo Salal diiriya daahir ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaas ka soo jeediyay hadallada waxtarka lahaa oo ku dheeraaday ahmiyadda laga leeyahay hagaajinta xabaalahaasi nin walba wuxuu adduunka shaqana waa ilaahay baa og wixii uu hawl ka galana ilaahay baa og qofkuna waxa weeyaan karaamo iyo sharaf iyo arzaaq iyo mataqaanaa janno ayaa ugu siyaadaysa wuxuu qabtayde waafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama warkii waan idinka soo tabinaynay xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waan naga intaasi intaaynu warkan warka faafasan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.